marar badan baa waxaa dhacday in la isweydiiyo war la isku daalayay oo shabaab iyo somaali iyo daacish iyo somaali ama ururada xag jirka iyo somaali waa isu rafaadeen intaasoo sanaa la dagaaamayyintaasoo anaala su mashaaysnaa miyaanan laisku dayi karin in la heshiiyo oo wada hadalka albaab aan loo furi karin ta iyada waa musallam in albaab loo furo waana laga maarmaan oo maxaakimtiiiyg hadday isabteen iyagaa soo haray aaaimtii umaday kala raacday dowladay ku birtaywaa milanty ahaiibaa lakala qortay waa la nabdayaaa layidi isuwaxbay traamsanyeen waa la wada sodawaal eynwadadaidwadalyn waalsl gaalysmmwaxaa iyaga aa ahayn labadoodiibaaisabtaykismaayaa lagu murmay xga hadii lagu murmay iyadoo la fadhiyo oo hesiki iyo wada hadaladi aysdan bay duulaan qaadeen oo idaacadahoodii iyo waxay soo furfurteen qalabkoodii bay soo qaateen waxaa laga hadlahayay waxa uu ahaa nabadda geeska iyo wax walba oo saameyn kule nabada iyadaah esidaaynu ka warqabno in la xusiiyo in la xasuustaba waxaa la ysaga jira xaalad colaadeed oo marba marxalad maraysay anigu aan isleeyahay xaaladihii laga sheekayn jiray iyo kuwaan usoo joognay middii ugu darrayd baan ku dhex jirnaa oo ah dagaalka khawaarijta ay kula jirto dadka soomaaliyeed oo dowladdu u horreyso iyo inta hoostimaada dagaalkaasu marka cid walbaa nabad ka doonaysa cid walbayna dani ugu jirtaa in inta la nabdo nolol la helo lakala badbaado kuwan dagaalka wada laftoodu ay nasiine iyo e naruuroba helaan waana wax bini aadamku isku waafaqsan yahay muslim iyo gaal markaan ka duulno qawaaciddeenna diiniga ah iyo ususteenna iyo usuusheennana dee heshiiskaana la faraya haddii weliba dadku ay dad muslimiina ay yihiin oo ilaahay subxaanahu watacala wada rumaysan oo rasuulka wada aaminsan oo hal qiblo leh in la heshiiyo oo haddii la iskhilaafo in la isu yimaado marka arintaa iyada ah ee colaadda iyo saameyntay nagu leedahay xitaa waxay gashay waxaa la yidhaahdo lafdhabarta luqaddeennay gashay oo salaamaha adduunku waa kala duwan yihiin ee qolaba waxbay isku salaantaa annagu salaanteenna ma nabad baabaha ka mid ah oo macnaheedu yahay bal iga waran intaad adigu dhinacad ka timid maxaad ka haysaa ma wax dareenahaa jira nabad buu leeyahay adiguna ana nabad markaa kabacdi baa lays waraysanayaa caailadii loo gudbayaa horta xaaladdaasaan kusoo noolayn oo hadda taagan heer ah in qofkii soomaaliga ahaa soomaali kale oo ka duulaya aragti uu isagu isku qanciyey oo aanan saxnayn oo diinta loogu abtiriyey uu leeyahay kan waa inuu adduunka dhaafaa maxaa yeeley sidaan anigu u arko uma u arko marka nabaddaa iyada ah oo la wada raadinayo marar badan baa waxaa dhacday in la isweydiiyo war la isku daalayay oo shabaab iyo soomaali iyo daacish iyo soomaali ama ururadda xag jirka iyo soomaali waa isku rafaadeen itaaanaadagaaamataans maa miyaanan lasku dayi karin in la heshiiyo oo wada hadalka abaabaan loo furi karin tya wam in aba oo furowaanalaga maamaan dagaal walbana nabad buuku dhammaaain su-aahu waxa ay tahay in la daraaseeyo cida nabada lala gelayo waayo mayse kaminsanihiinabada isulu khayr bala leyaha tauulaa slixu da baynkum nama mminnaat aliayn fa aslixuu baynahumaa dhammaan intaasoo dhan wada ama awaamir la isku faraya haddii xitaa nabaddii laga leexday in dib loogu soo laabto laakiin caqabadaa jira caqabadaha jira waxa uu yahay oo aan mid iyo laba ka taabanayo haddii anla idmo sooyaalka nimanka kan lala dagaalamayo mid sahlaya ama saamaxaya niyad wanaagga aan nabad ma la galnaa inta ay la dagaalamayaan u suurto gelinaya ma aha limaadaa cid ay nabad la galeen oo intay nabaddii uga dhabeeyeen

labadoodii baa isqabtay kismaayaa lagu murmay xoogaa haddii lagu murmay iyadoo la fadhiyo oo heshiiskii iyo wada hadalladii ay socdaan bay duullaan qaadeen oo idaacadahoodii iyo waxay soo furfurteen qalabkoodii bay soo qaateen warsadax ku wadaan aayad baa loo helay baa layidhi aayadda loo helay maxay tahay afanijcalu lmuslimiinamurimiin muslimiinta miyaan la mid ka dhigaynaa mujrimiinta maa lakum kayfa taxkumuun oo maxaad damacsantihiin nimanka meel baan saaraynaa smbimujaadwamaayururkeenama tiin marka nabadii oo laguu khayaamayo oo lagugu dilayo abika somaaliyeed qaar baa iyaguna tacaadufkidiineed aaday oo markii layidhialahu abar iyo iaad iyoarecada iyoamiyla amaiyy oyi cadad baaoo ahanawaanku jinawax ican ma aha mamin abiil oo heshiis lagalay habaab oo aanan kor u oyin oo aysan maaawiirtii iyo haldoorkii a leyninma jir

waa dadkii niyad wanaaga uraacay oo isyrirmywaaa la sheega ayaadbaa la arinay ayrunyihiin ayagaaeeday oo malinka manta daiy ah oo dadkii maaawiirta aha ummada mtli jiray usoo oogsaniraym saray tadmr sooyaaodakhiyaanaa kubaysgarasandobka xiga waauuyahay ahumtaanadaasada ay u aminsan yihiin naftooda oo ah sida areecadu ay qudsiy u leedahay hadii laeegor

maadaama go-aankooda uusan soomaaliya iyo xamar iyo meesha la yirahd shabeelooyinka iyo jubbooyinka aanu online ninka lala gelayo heshiiska haddaanu ku muuqanin lama gaari karaysid kan lasoo diray oo amarka la soo siiyey heshiis halisa uu leeyahy marka hesiiskan hadiiba uu dhaco in la galo waxaey mida koaadee ciday heshiiska la gelayaan ma aha omamana doonaaansma inay la hadlaan maada laba arimood daraadood waa masale fii ah oo fiqigaasi uu yahay maadaama ayba tahayba in gaal lala horta gaal in lala hadlo waa qalab laakiin haddiiba ay dhacday in gaal lala hadlayo gaalka lala hadlayo inuu noqdo kan asalkaah iyo kan murtadka ah waxaa la qaataa kan asalkaa in lala hadlo tawaa dhineca fiqiga marka marka soomaali waa murtadiin inaan la hadalno waxay burinaysaa wixii aan ku soo dagaalgelinnay ciidankii aan dhisaynay shan iyo toban sano sidaa darteed lama hadlayno haddaan cid la hadlayno waxan waa khawano waa cumalo waa dad la wato waa dad inkaari ku dhacday maraykankii watay baan la hadlaynaa taana waay ku jilmarka iyagoo jilaya afhanistan oo ay lyihiin

oo afanistan ah oo dowladnimo afhanistan doonaya deriskoodana aana dagaal kula jirinie dalbay xuduud la leeyihiin hal maalin maaanay weerarin kuwa kanna waxayba kuleeyihiilydalskan sii soconanaa derisyadeenana halqol oo ka badbaday hayaaata may jirt guti iyo gabgabadii daaibanna col uma aysan ahayn dadkooda ee maraykan bay ishayeen oo ay colaadi ka dhexaysay waana ay ka heshiyeen laakiin iyagu kuwa kan waxay dagaal kula jiraan waa dadkan iyo haldoorkoodaogudambmxuyay marka la fiiriyo sooyaalkoodii oo kalbeddan ka bilaabay ahayd inta ay nabadda kugu yeelaan kuguma yeeli karaan colaad sidaa darteed arinta ku saabsan waxaa lala gelayaa heshiis waa un caadifad aanan ku salaysnayn xaqiiqada dhabta oo ummaddan aan ishayno ayaan dhihi lahaa intaasaan kusoo geabagebaynayaa